magacyada aynu u bixinno meelaha miyada iyo dhulka daaqa ayaa mararka qaar waxay tusaale fiican inaga siiyaan nolosha halkaasi ka jirta siday tahay iyo habdhaqankeeda. halkani waa Kalahari oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, waxaana ka dhaca halkani abaaraha ugu ba'an ee ka dhaca qaaradda tan Afrika, balse halkani waxay ahaan jirtay waqtiyada kamid a meel kamid a meelaha ugu barwaaqaysan. qarniyo badan kadib, isbedbedelka cimilada ee dunida ayaa saameysay waxaanay halkani noqotay meel saxara oo buska iyo dhasku ay ka dhacaan. nolosha halkani waa omas iyo kaliilo. duurjoogta halkani ku nool waa qaar ay nolosha ku qasabtay inay la qabsadaan duruufaha ka jira halkan. dooxada yar ee nagaaran waxaa ku nool qoys ka mid a shurunshuurka, kuwaasoo halkani noloshu ay ku qasabtay inay isku xabaalaan. waa qaar aad iyo aad u adkaysi badan, waxaanay ku nool yihiin oo ay joogaan inta badan halkani. midkan yari waa Kawlo, waxa uu jiraa 3 toddobaad, waxaana ku qaatay noloshiisa intii uu jiray godkan mugdiga badan leh. waa markiisii ugu horreysay uu arkayo qoyskiisa inta kale. waa markuu baran lahaa sida makhluuqaadka yaryari isugu taagaan si dheer. hooyadii waa madaxa qoyska Kawlo, balse qoyskani waa qoys ballaaran, waxaana ku xeeran walaalo, eedooyin, adeerro iyo ilmaadeerro, kuwaasoo baraya islamar ahaantaasina khatarta uga digaya. dhalashada walaalihii Kawlo waxay labanlaabayaan qoyska tiradiisa. qoyska dhexdiisa waxaa jira qaar badan oo la mid a Kawlo, kuwaas oo la dhashay waqti. waxaa jira qaar ay walaalayeen oo ka waaweyn Kawlo, kuwaasoo aad u daryeela, kuwaas oo madax bannaan. waa walaalkii oo jira 1 sano, balse caqligiisu u dhigma mid 4 jira.
waa kawla walaalkiis dhererkiisu waa 1 feet balse kawla marka la garab dhigo wuxuu noqonayaa tower. Kawlo waa inuu bartaa inuu ku nool yahay dhulkii arxan laawayaasha. Waa bahalka loo yaqaan marshaalka waana cadawga koobaad ee bahashan yaryar ee shurunshuurka. Indhihiisu waa qaar cajaayib waana sida teleskoobka halista badan. Baalashiisu marka uu kala bixiyo waa 7 feet waxaan u kor u taagayaa caasha dheer mana jiro maarshaalka xoog badan qaaradda tan Afrika. Halkani waa cidhifka ugu abaarta badan la Kalahari waxaana ku nool xayawaano aad u tareer isla mar ahaantaasina roobabka ka da'a way yar yihiin. Balse halkani wax Ilaahay dabci u siiyay mid ayaa midka kale ka qaadanaya. Waa halka uu ka helo khayraadka ugu badan midka caasha dheer aadna xoog badan leh waa maarshaalka.